daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, humbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay calansida media la joog. Wararkii ugu dambeeyay xisbiga madasha qaran oo iminka shir kusoo kala kacay, islamarkaasina ku cambaareeyey ama ku dhegan madaxweyne farmaajo iyo sharciga cusub, islamarkaasina qodobo xasaasiya soo saaray. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga mucaaradka ee madasha qaran ee hogaaminayaan madaxweyneyaashii hore ayaa iminka si aada u mucaaradsan qodobka cusub ee lagu soo daray baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama sharciga doorashooyinka oo ansixinaya in muddo kororsi loo samaysan karo. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga oo qodobo xasaasiya soo saaray, islamarkaasina ku dhegan in dowladda federaalka Soomaaliya ay marmarsii ka dhigato qodobkaas, islamarkaasina madaxweynaha loo kordhiyo xilkiisa, baarlamaanka loo kordhiyo, si kastaba ha ahaatee, xisbiga ayaa warsaxaafadeed iminka soo saaray. Qaar ka mid ah xildhibaanada madasha xisbiyada qaran ayaa shir xasaasi ah loogu ansixinayay ama loogu yeeray golaha ee halkaasi ku leeyihiin ee ku meel gaarka ah, ayagoo ka doodaya sharciga doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ee dalka maanta ku yeeshay xaruntooda ku meel gaarka ee magaalada Muqdisho. Fadhigaasi oo lagu falanqeeyey rabooshaha madaxweyne Farmaajo oo ah in uu dalka sidoo rabo doorasho ugu qabto, islamarkaasina uu dhaho xil kororsi ayaan u baahanahay. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha xisbiga qaran, waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga UDB UBD, kaasi oo ah aad ugu mucaaradsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa walaac xooggan ka muujiyay, islamarkaana aad ugu soo horjeestay qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo muddo kordhin siin kara xildhibaanada hadda la ansixinayo, islamarkaasina la rabo in ayagana ay u ansixiyaan madaxweyne Farmaajo inuu halkaasi asigana kusii kordhisto xilkiisa haddii doorasho ay dhici waayso, islamarkaasina lagu asteeyo marmarsiyo been ah oo dalka amni ma ahan. Qodobkaasi ayaa waxaa ku qoran haddii ay keenaan duruufo sida amni darro baahsan oo dalka ka dhacdo oo baarlamaanka waqtiga kororsan karo muddo 6 bilood ah, ayaa lagu yiri. Madasha xisbiyada qaran ayaa doonaysa in qodobkaasi laga saaro sharciga doorashooyinka, waxaana ay qorsheynayaan inay mooshinkan keenaan sida xubno ka mid ah ay u sheegeen warbaahinta qaarkood. Haddii qodobkaasi laga saari waayo, xisbiga madasha qaran ama madaxweyneyaashii hore ayaa doonaya in mooshin cir iyo dhul ah oo malaayiin dollar ku bixaysa laga keeno dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ku qoran qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinka? Daawadayaal, si aad u fahantaan qodobkan laysku haysto ama muranka badan dhaliyay, ayaan waxaan dul istaagaynaa haddaba waxa uu xambaarsan yahay iyo sharciga wuxuu ka qabo iyo iminka waxay rabaan inay ku beddelaan. Lambar kow, muddada xilhaynta golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxda la doortay wuxuu shacabku u idmaday muddo cayiman oo ku xadidan, ayaa liyay qodobka 60aad iyo kow iyo qodobka 91aad ee dastuurka ku meel gaarka federaalka Soomaaliya. Labo, muddada qabsashada doorashooyinka heer federaal waxay dib ugu dhici kartaa oo keliya haddii ay jiraan daruufo adag oo saameysa dalka oo dhan ama kala bar aan suurtagal ka dhigi karin in doorasho la qabto sida duruufo aan sheegnay, sida duruufo waaweyn oo kale. Saddex, qodobka saddexaad waxaa ku xeeran ilaa A iyo B ilaa C. Duruufaha adag ee ku xusan farqada labaad ee qodobkani waxaa ka mid ah nabadgelyo darro baahsan oo dalka dhan ka dhacdo. A iyo B, B haddii aan ku sii wado, aafooyinka dabiiciga ah sida dhulgariir, duruufaha faahfaahsan, abaaro, fatahaado webiyo aad u fara badan, daadad xoog badan iyo duufaano dalka oo idilka dhacda. C, arrimo farsamo oo aan la'aanto doorasho qabsoomi karin, ayaa lagu yiri. Intaasi waxay raacsan yihiin A iyo B iyo C, qodobka saddexaad ayay raacsan yihiin. Afar, xaaladda lagu soo sheegay farqada saddexaad ee qodobka haddii ay ku kooban tahay hal degmo, gobol ama dowlad goboleed iyo wax ka yar kala bar dalka, dib u dhaca doorashadu wuxuu saameynayaa keliya goobaha lagu xusay farqadaasi, ayaa la yiri. Guddiga ku meel gaarka ah ee doorashooyinka qaranka marka ay qiimeeyaan daruufaha ku xusan farqada saddexaad ee qodobka iyo muddada ugu adag iyo muddada ugu dadagsan ee laga bixi karo, waxay warbixintooda oo samaysan kuna cadaysan baaxadda ay duruufaha saameynta oo jadwal shaqana leh u soo gudbiyaan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay go'aan ugu gaaraan, ayaa la yiri. Lix, guddiga ku meel gaarka ee doorashooyinka qaran waxay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka codsan karaan muddo cusub oo doorashadu ku qabsoomi karto oo aan ka badnayn ilaa 6 bilood, ayaa la yiri.
todobo haddii xaaladaha ku xusan farqadda saddexaad aan lagu xalin muddo ku xusan farqadda lixaad ee guddiga kumeelgaarka ah ee caddeeyo inaysan doorasho muddadaasi ku qabsoomi karin xubnaha golayaasha 24-aad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa sii wadaya waajibaadkooda dastuuriga ah ilaa doorasho laga gaarayo haddaba arintaasi ayay kusoo andacoonayaan xisbiga madasha qaran islamarkaasina ay ku dhegan yihiin madaxweyne farmaajo iyo baarlamaanka imanka jira maadaama inta badan baarlamaanka intiisa badan ay taageersan yihiin ra-iisul wasaare khayre iyo dowladda nabad iyo nolol inta badanna oo sida ay mahad salaad iyo faqi iyo xildhibaano kale ay ka mid yihiin sidoo kale ay taageersan yihiin xisbiga madasha qaran islamarkaasina maanta shirka ay ka mid yihiin sidaad muuqaalka ku aragtaanbo si kastaba ha ahaatee xaaladdu waa la isku xidanayaa xaaladduna waa washwash midimidi kutaag ayaa socoto qodobkaasi ka saar ay ka saari mayno xiisadda aad ayay u adag tahay meel kasta waa la iskaga dhegan yahay siyaasadda soomaaliya aad bay u kacsan tahay daawada nala joog dhinaca kale madaxweyne dani oo sheegay khilaafka asigii farmaajo kala dhexeeyay islamarkaasina si weyn u faahfaahiyey qodobo badanna halkaasi lagu su-aalay qodobka midana ka jawaabay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa xalay shacabka magaalada garowe la qaatay kulan oo ku weydiinayeen su-aalo qaban qaabadaas su-aalo ay qabaan kuwaas oo si toosa ugu jawaabaya madaxweyne dani su-aalaha ay dadku weydiinayaan madaxweyne dani ayaa u badnaa arrimaha doorashooyinka dalka tan dowladda dhexe iyo tan puntlandba iyo sidoo kale waxa uu salka ku hayay khilaafka puntland kala dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya kaasoo uu oo xooggiisa soo jiray intii uu xafiiska joogay madaxweyne dani saciid dani ayaa mid mid uga jawaabay su-aalaha ay dadku weydiinayeen wuxuuna sheegay in dowladda federaalku ay meel iska dhigtay wax wada guddoomin isla markaana ay wax walba qasan yihiin oo yidhi haddii ay ahaan lahayd qaybta tiirka dastuurka dalka nooca doorashada ee dalka aadayo ayuu yidhi oo aan weli caddayn wada shaqayntii dowladda iyo dowladda xubnaha ka ah arrimo kale oo badan ayaa isku qasan ayuu yidhi madaxweyne dani ayaa mar uu si gaara u dul istaaga waxa uu kala socda arrimaha doorashooyinka waxa uu yidhi doorashada federaalka diyaar garowga ugu badan waxaa laga rabaa puntland ma ahan uu yidhi in laga rabo yidhi dowladda federaalka soomaaliya oo keliya mana jirto yidhi nidaam gaar ah oo aan hadda leenahay waa inay ku dhacdaa doorashada sida madaxda qaar oo lahaa waa lagama maarmaan inay noqoto 4.5 annagu waxaan leenahay oo yidhi muddo yar ee aan haysanno aan ka wada tashanno sida uu wax noogu hagaajin lahayn ayuu yidhi madaxweyne dani ayaa la weydiiyey halka uu ku dambeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu heshiisiin doono axmed madobe iyo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ama dowladda federaalka soomaaliya wuxuuna ku jawaabay in dhowaan uu qorsheynayay inuu arrintaasi darteed xamar u aado balse uu ka baaqday kadib markii ay dowladdu shirkii wasiirada maaliyadda dalka gogoshiisa dhigtay magaalada kismaayo halkaas oo axmed madobe uu shirkaasi ka furay taasi oo sida uu sheegay isaga ula muuqato inay axmed madobe aqoonsatay dowladda federaalka soomaaliya mar wax laga weydiiyey arrimaha waxbarashada puntland ayuu arrintaasi waxbarashada dadka cabsida ka qaba maahin oo yidhi maahi shahaadadii ayaa ardayda loo diiday anigoo aqoon gooni ah ayaa u leeyahay yidhi haddii qof xamar jooga uu diido waxaa qabannay ayuu yidhi qodobo dastuuri ah sida uu loola xisaabtami lahaa puntland ayay u taallaa sharciga xaalad mastuur kama galayna oo yidhi xaal mastuur kama galayna oo yidhi dad badan ayaa igula taliyey ciyaalka u danayn oo shahaadada ku raadi xaalad dastuur ah taasna ma dhacayso oo yidhi cid sharciga ka weyn ma jirta ayuu yidhi hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo kulankii maanta ee golaha wasiirada puntland laga shaaciyey in dowladda federaalka ay shahaadooyinkii dugsiyada sare u diiday ardayda deegaanada puntland sidoo kalena ay dowladda federaalku u ishortaagtay ishortaag ku samaysay deeqo waxbarasho oo puntland ay ka heshay qaar ka mid ah dalalka caalamka kuwaas oo faa'iido weyn ay ku qabeen si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwan iyo puntland ayaa isku tafaxiidanaya dhinaca kale shabaab soo afduubtay muwaadiniin kenyan ah ayaa lagu soo warramayaa warbixin dheeraad ah booliiska magaalada gaarisa ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan laba ruux oo la rumaysan yahay inay afduubteen in afduub u geysteen rag loo soo eedeeyey ama lagu eedeeyey inay yihiin al-shabaab laba nin ee la afduubtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray cabdulaahi isaaq haaruun iyo cabdi xasan ilkacase booliiska waxay sheegeen in labada nin ay doonyo ku aadeen liboyo
laakiin markii ay soo gaareen Wardeglo dam yani Wardeglo dam meesha lagu magacaabo ay weerar ku soo qaadeen rag loo hamalaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, isla markaana waxaa la sheegay in loo soo kaxaystay dhanka iyo Soomaaliya iyo xadka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen dad la sheegay inay Kenya ahaayeen, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano lagu magacaabo Harbuul iyo qiyaastii 53 km u jirta magaalada Gaarisa, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyay falkaasi wuxuushnimada ah. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ka fuliyay deegaana Kutulu oo hoos tagta wajeer ku dishay saraakiil ka tirsan Kenyaanka, kuwaasi oo socdaal ku mareeyay dhulka isla markaasina dabagalay u sameeyeen meeshaasina ay ku xasuuqeen. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Al-Shabaab ayaa markasta halkaasi waxay u tagaan dabagal isla markaasina ay xasuuq baan u geystaan. Dhanka kale, war la yaab leh isla markaasina musiibo lagu tilmaami karo anyax xooggan oo dhex maray dagaal beeraley iyo anyax, isla markaasina ciid iyo ulo ayay iskula tageen. Si kastaba ha ahaatee, anyaxaasi ayaa maaran loo waayay oo Soomaaliya inteeda badanba halkaasi soo xaalufi. Sida la sheegay, sida la muujiyay, sawirro fara badan ayaa halkaas ka soo baxaya ayax tiro badan oo raxan raxan u socda kuna degay beeraleyda degmada Tiyaglow ee gobolka Bakool. Ka hor inta aanu ayaxu ku degin beerahaasi, ayaa waxaa beeraleyda bilaabeen inay dagaalamaan si aanay cagta u marin tacabkii ka galay dhul beereedkaasi, si ay iskaga difaaci lahaayeen ayaxaasi weerarka ku soo haaya. Beeraleydaasi oo diyaar garoobay isla markaasina difaac xoogan galay, beeraleyda ayaa ciid iyo ulaba kula dagaalamay anyaxa, balse taasi kama aanay hor istaagin duulaankii ay ugu soo bareereen inay ku quutaan dalaga beerahooda. Si kastaba ha ahaatee, anyaxaani oo aad u farabadnay dhinaca bartamaha Soomaaliya, anyaxa ayaa si saf mareen ah cagta u soo mariyay beeraha gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo hadda ay ku dhibaato baahsan ku hayso beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaasina aad u xaalufi. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay duulaanka ayaxa uu ku fido beeraha salka isku wada haya ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay suurtagal tahay inuu uga sii tallaabo beeraha dhirirsan ee gobolka Bay. Walwalka ugu xooggan ee ay iminka qabaan ganacsatada Soomaaliya ayaa ah in ayaxa uu baabi'iyo beeraha saltaabshada ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo waxaa la leeyahay dalag aad u fara badan uu ku yaallo. Dadaal kasta oo ay beeraleyda sameyso ayaa wuxuu noqdaa halbacaad lagu lisay haddii aanay beeraleydu haysan sunta ayaxa loogu hortago, ayaa la yiri. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay inaanan beeraleyda ka talo siinin habka makaanikalkaalka ah ee lagu dabarjaro ayaxaasi. Si weerarka maqiiqda ku saleysan isweerarka maqiiqda ku saleysan ayaxa loogu waaciyo beeraha gobolka Koonfurta ayaa waxaa la leeyahay way adagtaan doontaa waa haddii aysan wax mucjiso ahi dhicin, isla markaasina oo Alla usha dhexda ka qaban, isla markaasina gabi ahaanba ayaxaasi u leexin. Xildhibaan Ibraahin Isaaq Yarow oo ka tirsan xildhibaanada gobolka golaha shacabka ayaa Arbacadii magaalada Muqdisho ka sheegay in duulaanka ayaxa uu ku soo beegay xilli beeraleyda Soomaaliyeed ay isu diyaarinayeen inay dhowaan gurtaan wixii ay tabcadeen bilihii ugu dambeeyey. Wax soo saarka beeraha ayaa laf dhabar u ah dhaqaalaha dalka marka laga soo tago dhoofinta xoolaha nool, ayaa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, sidaa sawiradaha u jeedaanbo, halkaasi waxaa dagaal culus ku socdaa, dad carro firdhinaya isla markaasina ulo wato oo beerihii ka ceshanaya. Ilaahay ha u sakhir ayaan leenahay, Allah subxaanahu wa tacaala ha naga qabto, maadaama dad Soomaaliyeed ay halkaasi ay tahay noloshoodii. Halkaa naga daawanaysaa waa Calan Sida Media, fadlan nala joog.